waa kan hadda masaaid ka dhaaraba odayga dhahaya waxaan sagaal saacan myirdaynaa

wax cadeyma ama jiraan dowlad dabcan gudiku saartay aa warnagcadmmark soo galay oo dadkaqabia qabsadeen madaxdi galmuduglaanoolbaabismilahiramaan raiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kulanti wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo tvga shabeela uu la yeelanaya xildhibaan yuusuf xuseen axmed oo ku magac dheer xildhibaan gamaadiid waa gudoomiyaha gudiga kheyraadka iyo bay-ada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya waana siyaasi sidoo kale firfircoon oo xilal dhowr ah dowladihii wadanka soo maray ee hore ka soo qabtay xildhibaane in wareysigan aada naga aqbishid aadan u soo dhaweynenaa marka hore soo dhawo wadanka xaalado badan baa dabcaan uu cagaha la sii gelayaa runtii colaadeed iyo mashaakil siyaasadeed marka la fiiriyo dagaalaad etoobiya oo kale dabcan ishaysadka masar iyo dabcaan etoobiya oo hadda laga dareemayo soomaaliya bal xaaladihii ugu dambeeyay ee waddanka markaad fiirisa ka xildhibaan ahaan maxaa kaaga baxay aadbaad u maasan tahay fusaweyn bataay runtii inaad fursadsiisaan dadtiin timshabeelle gaar ahaan soo fsa aadbaa umaadsan tahay iyo yaarta kalaaikadibrntaadba aa de u maraynaa dowliski soomaaliya islaahay a marxaladihii uu fiirma bana soo gaaray federaal saldhigtay kurady gaarki aan ka baxdaylabak toawaaka dambeeyey dal siyaasaddiisu ay fadhido dadaalkiisa federaalsaldhigtay talooyinka iyo waxbadalahaanshaha iyo go-aanadu sida logu taragalay dastuurkale kucadii k socdaa ayahayd daa marka maantaay khilaafaad gudaheena iyo cadow dibada na soo hanjuumay oodee farabaxsada iyo cadow kalo daakil ai io cadowarajiraadqaadawatdasoo uuntaybaaycaaajoog btdaaleedaay khilaafaadka siyaasadeed odastuurishuruucda o ala raacin awooda dowladnimada owqrad dibaatada kadhalan kartaa ohalky dalkan gelinsasmarkale sidii halay dhacday wax ka tayadoowelia cadowgakaarijkahalay usan ahaynkii gudaha noo sii deri aadadadduniodanwaaadad muslima diinteena farasaa ummad markii lasoo juwo oo mxaad dhulkeeda dadkeeda diinteeda lasoo werao waxa koogaad ay qabataayswadadkaasisu culub in laga dhigaa dagaal kalewaragala qorshahaasna ay la yimaadaan ogaaminka markaa xukunkaas markaat walaac badan ayaa jira ugu horeeyo dadkii inay si ukala qoumeen kale hirdhoobeen dadkii su soo dumayy dowlad wada jeclaarayay in manta isteydada u dhisan qaabqabimqaabqabiacblooydadkdur kaalaydadka kale cadowgeena midk dibadaykan gudahan a ka shaqaynayan laftigoo madaxdeedinay fahmilado oo aad malayso markaa ariso inay taagantahaa abay aaminsan yihiin madaxtooyii hareereheed iyo caasimada keliyaaa ka cadkaadinta wgaeioiaoo a aaitataa qo kastoo soomamaiyawajiaka aaaarinkaasdhaadabcan dowladdu waxaad ku eedeyneysaa in aadagaalada wadanka uu ku jiro oo cadowga gudaha iyo dibaddaba xaaladaas iyadoo ay jiraan in haddana wax la tashi ah aysan maamul goboleedyadii iyo saamilyadii siyaasadda aysan la samaynayn idinka ka siyaasiyiin mucaarad ahaan marka inaad xildhibaan tahay laga soo tago dowladda xilligaan inaad ku garab istaagtaan dagaalkaas adag ee labadii dhinac ae kula jirto miyeyse ahayn dowladdu waxaa weyaan horta dagaalkii yadhinxisaday shabaab markuu bilaabanayana wixii xaragtay tala waan hayna wa u geyni aalagu garab istaag ladaad jiray oo in loo jabaya ama mxaa uahdasida waay noqon sasaalaakin dalateed iyo lagooyala lagoyna u qaateen saqiiqdka dabtagemarkaortyaaaay ni dhulkiisaagradaywnnhilibkiisananin orta ama qof siyaasi a oo maanta ku faraxsan dhibaatada dalka a halka kusii socden ma jirto qof kastana waajibaa ka saaran laakiin fawday noqonaysaa shaqaskama qaba kari

uaadjarka soo wargaaadgaamadaxweynaha aad ka dhawaajisay oo dabcaan hubka dhegista uu sheegay dabcan adugu xildhibaan baa tahay in dowladdu ay amnigaaga ilaaliso oo ciidan ay ku samayso siyaasiyiintii waddankan soo maamulay sida madaxweynayaashii hore siyaasiyiinta kale ayaguna mucaaradka ah maadaama A ay yihiin muwaadiniin qarankan u soo shaqeeyay in ciidanka dowladda ay maamulaan oo oh hubkooda la kontaroolo iyaysan dowladnimada iyo xakameynta hubka aysan ku jirin buuadhawaad hogsontaadhan ubkaxuduudaa kasoo galayo madaxtooyaaiyo madaxweynuhu naftigooda awateena atirada kusoo galayqabiiyo hicib gacanuganay

gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidan qalab sidaa ka mida oo dabcaan isaguna fariin uu diray saraakiisha marka dowladdu tallaabadaas sida muuqata haddii ay hirgeliso maxaad idinku aada sameyneysaan awaxna waa nin duruufi dana a u biisay ama siyaasi iraade isku ilaalinayowaxna waa hub sharcitarada dalka soo galay ubka acitarada soo galay asiga madaxweynnaha bila ka dadka keene hortaga joojiya

waa siyaasiyinta hadda xilkan u loolamaya ka xisbi ahaan arintaas maxaa idin kaga qorshaysan anaga waxa nogu qorshaysaro dalkaan marka koowaad a waxa weyaan yani wayarga bada ma jirto xoog iyo qajjacda wax lagu haysan karan koob iyo labaatan sano ciidan oo dalkaan dhan xukum oo dabaabaad iyo diyaarada haysto aya horta ku haysanax caqliyada intay usoo laabanto somaali waliba hadda fedrana qaabantay udhisan qaabqamil dadka su doon masuiyadda ka saaro haamiday kalsooni hogaamined ao uqusheega asiga xigtdiisiska bilaabaadakualaga qaad si haca oo nadiif aloo soo tegsado agg logu taragala ciidanka soomaaliyeed e qaybihiisa kala duwan agasho

iyo etoobiya la leeyahay waxaa loo soo raray dad badan baa qaba aduu fikrkama qabtaa abota dlsot kara waabaaa wiilasheena geesayaashaa cadowga yla dagaalamayaan ee gudaha kooda ka duwan kana casrisan kana waaweyn helaan oo wlo baaalasoo dhawenahadana dhanka kale etoobia iyo masar make taagat dowlado badan oo ciidan aana keenin ayaa hubna siin jir na garab taagdahaqaal ku bxin jira ciidnena amnig etobia ka dagaalkood inaan yan anaga yani ku noqonahyan meeshaan ay ka dhigtaan meelcigu ay ku dagaalamaan oo degaanadood kasoo fogeystaan furta qof kasta oo soomaalia dareekaas way ku jirtaa anagana maanta sidaan u jilcsaahaydannou jirmasar waa dowlad carbeed oo aan jadcaab ka tirsanahay waxaan aaminsanahay haday walaalnimo iyo dir darnaxida ka ta kuwo inooga dhow ayaa jiray o mxaa ku aday ataa yn daawada iyo biyaa iy badar i cuntada a ka rinyeen waxay naga dhex aragtay marka weligeedna aygu ahayd n intaan jirnay annaga len mog tahay wadan kastaa wuxuu leeyahay khatar guda iyo khatar dibal khatarta dibada maa ku rahdaye amniga amnilqomige masar waxaa labarguan etoobia mar haday sida u tahay cid kasto etoobia adow ah oo sida kale iyadana saasoo kale utaha waa saaiib maraor mara tinimasuka waa dalwdaa haday udiirned dalashadi deen tahay kuwainooga hawdirneee qof ka taabahanannagan hada baan ubaahannaay qof kasta iyo wadan kastaba

wadanku dabcan sida dowladdu hadda ay sheegeyso dadaalaa ka socda xoreyntiibaa socota waxaa laiska dhicinayaa etoobia cunuqabateyntiibaa la qaaday deyncafintii hor u socod baa muuqda kuladiina maxaaxiigan maxay qabanmaota doladk wasosocunuqabateynta la qaaday iyo dayncafinta iyoshaqada ugu badan krs hota qabaa

waa tan maanta xuduud beeraadkii murani keliyey oo ethoobia iyo dhul sheegata dad soomaaliyadoo waa goonay dhahayar ay maanta leeyihiin dowlad gaanannahay annaga reshiiskaala galla danka kale kuwa sii wada jawarkula wareegay o puntlan at dofedraal jiray mid kale konfur galbeeda ku siisa ilaa baan kugu dhaariyey dalku federaal u ahay maa muxamar dhasaa marka dowladku hanayn

yani dankumarka arinkasiga balasa dheer tahay goboladaala ku wata iyo dowladu ay wakti doorasho qabtaan oo sidaa dowladu ay sheegtay doorasho qof iyo coda la qabto maxaa ku diideysaa oo laga gudbo nidaamkii dabcaan adugu aad xildhibaanka noqotay unintaa waaasii dheer orta dastuurkii umadda soomaaliyeed isku haliyey aaa ku heshiisa

qaybba kama ahan halad argta brss habra loo mar qodobo badan oo hesheysye siyaasadeed u banu iagaeio dadlabdoleaoga waxaas marka agga la dhigo oo dabcanyanwayaaba adal naftigeeda sifu khilaafaka ka mi tahay doorashadaa sheegaysid dastuurkan maanta anagu slahi mandate ayuu saiy hay-adaha dowladda si la mid ah dastuurkan wuxuu bixinaya qodobkiisa boqol laba iyo labaatanaad inuu yahaa aamisana dowlad goboleedadu waxay isku dooranayaan hanaanka dastuurkoodu ay ugu dhigay doorashooyinko golaasod ku dooranayan dastuurkeena cadeeyey awoodna ku siiy datuurko isk maamulaan lagoboleed mar waxay rabaan in doorasadi way ka dhawaatay animad waalyi barfa gacanta ku ha wa agu dhamaanysa qaarkood li sana todobo sanasii socmadaxweyne dorashaan qabsan ma qabsanaysaan waa wada joogayna ilaa aan ka ergelin waaa rabno ibig mid nootaadooraa kuoo noqo karnoag eegaqolaakin natiijad sigaaa ka aqiijino adinkaamtaan isbigika t waa wadajoogna ma socon kartadeganadglaga hastaa oraaiawaa kaas anaga doorao bana taaba gu yeayibig kusoo bera

intaas doorasho iyo isb i holeeda waa soo eaabiwadada waa soo dhmaaanamar hadday halkaa taagan tahay dalkina cadowgii khaarijka ahaa oo meel kasta afka soo kabahaya kii gudaha ahaa oo dagaalka la qaaday maanta meeshuukusoo damaadoga khilaafaadka siyaasiga waa wey amnidarada iyo cadowga garab iyo hiila noon kara ee jira kuwa si dabin loo wajo iska daayo taladuammiska soo saar oo dadka a kuseysay iyo makala tahto ayaalooga biaimasaldiga w aaladaeiskud kataa dugaanooaloubsu-aasha ugu danbeysa dabcan arimaha doorashada wadanka sidaa ada sheegtay mandateka xukuumadda ama dowlada hal sano iyo dhowr biloodbaa tiri

intaan mar kale kulmi doono daawadayaal waxaan idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo